بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وندي سلامي لمان انت بحيرن كنال كان وحنسي أنبقى دينا عشر ديني وقيني بيسك انجلش أبقريدين انسي أنبقى دينا وأنو تلقلي dadka markaasi ama asxaabta raba English inay bartaan misna fursad u way ay iskuulad iyo markaasi goobo waxbarasho ay ku tagaan, balse halkan waxaan rabaa inaan ugu fududeeyo ayagoo goobtooda ganacsi joogo, guriga joogo, inay ka faa'iideystaan wiliba. Waxaan ka soo wada bilaabnay BC-ga oo wiliba waxaan ka bilaabnay ABC ayaan ka soo bilaabnay. Hadda waxaan mari haynaa cashirkii lixaad, ayaan mari haynaa cashirkii shanaad iyo afaraad. Waxaan ku soo qaadanay cashiradan maanta aan qaadanayn cashir la xiriiro oo waxay ahaayeen cashirkii markaasi afaraad. Waxaan ku soo qaadanay dis, ayaan ku soo qaadanay dis. Wuxuu tilmaamaysan hor u soo sheegnay wax kuu dhow oo hal ah ayuu tilmaamay, ama shay ama qof kuu dhow oo hal ah ayuu tilmaamay dis. Sidoo kale cashirka shanaad waxaan ku soo qaadanay daad, ayuu daadna maxana wuxuu ahaa wax kaa dheer markaasi oo ah markaasi hal shay ah ayuu ahaa. maanta alla subxaana watacaala haduu qadraa waxaan ka bilaabaynaa cashirkeena shanaad. Cashirkeena shanaad wuxuu la xiriiraasaan hor usoo sheegay cashirkeeni afaraad iyo shanaad. Siyaabaha uu la xiriir waxaa waaye cashirkaani waxa waaye markaasi waa jamcinta daad iyo dis ayuu jamac u yahay. Macnaha daad wuxuu tilmaamaya hal shay, disna wuxuu tilmaamaya hal shay. Markaad rabto marka hal shay ka badan inaad tilmaamto oo agtaada yaalo, waxaan isticmaalaynaa kuwaani. Sidoo kale markaad rabto inaad markaas tilmaam aad ka bixiso shay ka fog misna hal ka badan oo markaasi jamac ah, waxaan isticmaalaynaa sidoo kale kuwan. Marka lesson 6 cashirka shanaad waxaan ku qaadanaynaa this, kuwaani, and those, iyo kuwaas. This aan leenaa marka ku dhawaaqeyno, kuwaani, those, kuwaasi. This waa kuwaani oo ah markaas jamac wuxuu u noqonayaa this, ayuu jamac u noqonayaa this kani ayay ahayd. Markaa rabto inaad shay badan aad ka hadashan waxaa leedahay kadib this kuwaani haye, that kaasi ayuu ahaa. Markaad rabto shay badan inaad ka hadasho waxaa leedahay those ayaad leenahay markaasi. Su-aalooyin oon hore aan usoo qaadanay oo this iyo that aan kasoo qaadanay ayaa halkan noogu xusan, ayagoo singular ah markaasi oo hal ah, iyo ayagoo plural ayagoo la jamciyey, oo markaasi aan ku dabaqay this iyo those aan ku dabaqay, sidoo kale that iyo those-na aan ku dabaqay. Waxaan horumarinaynaa this, ayaan horumarinaynaa kani, ayaan horumarinaynaa kani. Waxaan u isticmaalaynay wax noo dhow ama shay inoo dhow ama qof inoo dhow. Marka tilmaam aan ka bixinayno ayaan this u isticmaalaynay. Disna waxaan dhahnay waa singular, hal shay ayay ka hadashaa oo keliya, hal shay oo keliya ayay ka hadashaa haye. Tusaale waxaan dhahnay marka this kani is waa a home, guri, kani waa guri ayaan dhahnay. Waxaan rabnaa inaan jamcino oo aan dhahno kuwaani waa guriyo. Waxaa isbedelaya laba shay bay isbedelayaan. Shay kuwaad isbedelaya waxa waaye markaasi this way isbedeleysaa, kani maadaama uu ahaa kuwaani ayay noqonayaan. Shay labaad isbedelaya ayaa jiro, shay labaad isbedelaya iswa caawiyahani is wuxuu isu bedelayaa ar. Is mar walba waxay muujisaa oo ay raacdaa ay caawisaa wax allaal, wixii singular ah, wixii hal shay ah ayay raacdaa. Wixii markaasi hal shay ka tira batana waxaa qaata oo ar raac markaasi r ayaa raaca. Balraalka jamac haddaa rabto inaad shayga aad ka dhigto oo markaasi this aad isticmaasho waa inaad isticmaashaa r, waa inaad isticmaashaa. Marka this kani is waa a home, guri, marka la yiri waxaan rabnaa inaan bedelno. Waxa isbedelayaan dhahna laba shay, saddex shay ayaa isbedelaya, cafan. Waxa isbedela marka hore this kani, kani wuxuu isu bedelayaa this, kuwaani ayuu isu bedelayaa. Meeshii ist ahayd waxaa bedelaya markaasi r waa haye home, guri ayuu ahaa. Ereyga saddex isbedela waa home, s ayaa raaciso, waxay noqonaysaa homes, guriyo. Inta badanaa magacyada Ingiliishka markii mufrad ay yihiin s ma qaataan, jamac markay noqdaan s ayay qaadanaa. Saasaa ku kala fahmi kartaa. S hadduu raacsan yahay magaca waxaad dareemi kartaa magacaas inuu ka hadlayo sheeye dhowr ah.
This kani is wa a home guri. This kuani are wa homes guriyo. This kani is wa a camel gil. Alena marka. This kuani are wa camelis gilal. This kani is wa a book book. This kuani are wa books buwak. This kani is wa table miss. This kuani are wa tables misses. This kani is wa an apple tufaax. This kuani are wa apples tufaaxyo. Marka waxa way this waxaan dhihinaa markaas waa singular wuxuu ka hadlaa hal shay. This wuxuu ka hadlaa kaas plural way wax badan ka hadlaa. This marka iyo this halkaas ugu gudbin. This maalin hore cashirkeena waxa ku xigay that ayaa ku xigay. That aan ugu gudubno. Haye waa kuwan marka. That waxa leeyahay waxaan soo qaadan tusaale dhowr ah. Dad waxay tilmaamtaa shay ka fog ama qof ka fog. Markaad rabto inaad tilmaamto ayaa waxaa la isticmaalaa dad. Ayaa la isticmaalaa dad markaad isticmaalaysid waa mar uu yahay sheygu ama qofka singular hal shay ama hal qof markuu yahay tilmaamteeda dad ayaa lagu bixin karaa. Tilmaamtaas halka shay markaad bixiso waa dad. Haddaad rabto markaas sheya inaad badiso oo tilmaam ah markaas waxaa leedahay those. Kuwaasi dad wuxuu ahaa kaas wuxuu isu bedelaysaa those kuwaasi wuxuu noqonaysaa plural. Marka singular haddaad maqasho waa shay hal ah, plural haddaad maqashana waa shay ka badan hal. Intaas ayaa waxaa la yiraahdaa singular iyo plural. Marka that kaasi waa singular, waa markaad ka hadlaysid hal shay oo markaasi wax ka fog ah. Those kuwaasi waa markaasi plural, waa wax markaasi hal ka badan ama jamac ah oo markaasi ah wax ka fog. Aan asba barnaagna marka that kaasi is wa a monkey. Danyer that kaasi is wa a monkey. Danyer haye markaan rabo inaan markaasi danyer badan aan sheego aan rabo inaan dhah kuwaasi waa danyer. Saddex shay isbedelaan dhahnay. Midda koowaad that waxay noqonaysaa those kuwaasi ay noqonaysaa. Ista waxa waaye markaasi caawiyaha ah. Istaan caawiyi waxay u tahan dhahni wixii singular ah. Ist marka caawiyihii waxaa raadsanaysaa pluralka ah waxa waaye are waaye. Those kuwaasi are waa haye monkey daanyeero ahaa. Haye markaan rabo daanyeero inaan ka dhigo maxaa la rabaa inaan raaciyo magacii s oo keliya sifo u garacna monkeys daanyeero. That kaasi is wa a bed. Sariirtaasi waa sariir ayaan dhahno. Waxaan rabnaa inaan dhahno kuwaas waa sariiro. Those kuwaasi are wa beds sariiro. Haye that kaasi is wa a cow lo waaye ama sac waaye. And sac waaye. Those kuwaasi are wa cows sac waaye. That kaasi is wa a hammer bruise. Haye those kuwaasi are wa hammers bruisyo. That kaasi is wa my back boorsadaydii. Haye that those kuwaasi are wa backs boorsooyinkaygii. Waan ku soo celiyo waxaan dhahnay that is a monkey kaasi waa daanyeer. Those kuwaasi are wa monkeys daanyeero. That kaasi is wa a bed sariir. Those kuwaasi are wa beds sariiro. That kaasi is wa a cow sac. Those kuwaasi are wa cow saco. That kaasi is wa a hammer bruise. Those kuwaasi are wa hammers bruisyo. That kaasi is wa my back boorsadaydu waa taasi. Those kuwaasi are wa my backs boorsooyinkaygii wa. Waxaan jeclaa markaas inaad si fudud aad u fahamteen kuwaani waa tilmaamooyin. Waxay tilmaamaan wax kuu dhow iyo wax ka fog. Markaasi wixii kuu dhow waxaad u isticmaali doontaa this, aad u isticmaali doontaa haddaad rabtaa waxaas ka kuu dhow. Hadday wax badan yihiin this aad u isticmaali doontaa. Wax kaa dheer haddaad rabta inaad tilmaamto waa daada loo isticmaala. Haddow badan yahay sheegaasna waxaa loo isticmaalaa thewsa loo isticmaalaa. Cashirkeeni yaraa maanta halkaas ayaan kusoo gabgabayneynaa. Waa aniga oo ah macalin cabdulaahi ibraahim maxamed indho oo jooga beledweyne. Asalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.